dadweynaha Garissa County ku nool. Sideed ogtihiin, isbuuc kasta mashruuca ku saabsan cudurka COVID-19-ka ayaan ummadda maaragtay u jeedinayne waxyaalihii jira iyo sidau cudurka u yahay Garissa County. Hadda sidii ogtihiin kulley waa la socotay cudurka hadda hoos u yardhacay waddanka oo dhan. Sidii horaan ma aha, inkastoo dad badan weli isbitaalka ku jiraan, ilaa 5 ruux weli isbitaalka ay ku jiraan, oxygen ay qaataan, cudurku weli muu dhammaanin. Laakiin sida keli oo cudurka maaragtay looga badbaadi karo, ilaah baa wax badbaadiya, waa janjada la qaato tallaalka. Tallaalka oo la qaato, dadka badidiisa qaato, ayaa cudurka looga badbaadi karaa. Marka maxaan iga codsani, tallaalka wuu socdaa, tallaal kalena nooc ayaa la keenay. Hadda annaga maxaan haynaa AstraZeneca iyo Johnson & Johnson, tallaalka kalena wuu soo socdaa weli. Dhakhaatiirta ee loo jeediyey tababar oo tallaalka sida lagu bixin lahaa sub-countiska oo dhana lagu bixiyaa Garissa, ilaa 7 meel baa lagu bixiyaa Garissa magaalada haddaad joogto. Intaan horaan sheegnay, isbitaalka weyn, liftiin, police line, prisonta, meelo badan ayaa lagu bixiyaa. Marka dadweynaha maxaan ka codsanaynaa welito tallaalkii annaga countigayna iyo sidii countiyasha maaragtay frontier counties weli hoos ayaan jirnaa. Tallaalkii waa la heli, inta Soomaaliya laga heli, dhakhtariinta diyaar bay u yihiin. Marka dadweynaha ma aqaano wixii sike, marka dadweynaha maxaan ka codsanaynaa nin kasta inuu xil iska saaro oo tallaalka la qaato. Hadda Garissa County 10,000 oo qof ay qaadatay, 7,700 meelahaas ay badda u horey qaateen, 2,300 ayaa tii labaad qaadatay. Because maxaa la rabaa laba jeer, marka hore marka qaadato, 8 isbuuc kadib haddana inaad tii labaad aad qaadato. Marka dadkii waan codsanaynaa kuwii horaan qaateen inay ku laabtaan waqtigii haddii la gaari 8 isbuuc kadib inaad ku laabato oo cirbada labaad haddana aad qaadato. Taas ayaa dhib weyn naga haystaa. Intii qaadatay hataa 10,000 7,700 tan u hore kaliya qaateen may soo laaban. Marka inay ku laabtaan oo cirbada labaad ay qaataan, ninkii qaadanina uu xil iska saaro uu cirbada u qaato. Waad ogtihiin cudur kasta ilaah subxaanahu wa tacaala markuu keeno daawadiisa uu keenaa. Bani aadamku ilaahay wax bare, bani aadamka ayaa la imaadaa daawooyinkii wixii. Marka tallaalka midda u hore, marka tallaalka dad badi hadduu wala qaato, cudurkii sidii hore ma noqonaay. Sidaas keli ayaana lagu saari karaa. Marka maxaa naga codsanaynaa inaad tallaalka aad qaadataan. Taas ayaa muhiim ah, taas ayaana naga codsanaynaa.